بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دعوه ديال ملك سو دوله دعاله دك جوجتان ومركله يا ايرو تي في قفل وبان مرتبط يا مقام كيسا يوم كو سلامينا سيده كلا ملغا يا خليغا او تها يا روح ولبا كو سلامينا وبرنامج رنتي ان او مغع درني سيلع رق يا ربي وولاد عم ربي يا رقبه وايلاد او اينو مانتا كو قادا ديغ دونو دور قودب او رنتي مهم او اه بلشده او غانتيدا برنامج كانا وحا يدين قادا ديغ دونو انيغو اه في أبروني وحان دكالة سعطان أيرو تي في برنامج كوحان كسو قادم دونا تاريخ يرو كوبان وكسو لسن مغالدة سيلع سيدو كالي وحانو كهلي دونا وكما مايكل روبن يو مغالكا وغمك عدري يتوب يما وحي سو ديارنا ساينة دقال كردان عقادو سومالي لن مغالكا سي او واح بادن يفين ايا ويسون يو وابايا بادن لح جيفتو يه إساق قديسة ايانو فرنتي دول استاقي دونا وحاكارون كهلي دونا laba wajiilaynta iyo laba boglaynta reer galbeedka ay kula dhaqmaan dunida saddexaad. Hadaba waxaan ku bilaabayaa qodobkayga koowaad insha Allah mid walba waxa isku dayay inaan waqti yar soo koobo. Magaalada Saylac ma aha magaalo aan taariikhdeeda ku soo koobi karayo waqti yar oo kooban ama saacad ama maalmo, waa magaalo aad u fuuweyn jirtay in ka badan 10 qarni. Waa magaalo ka mid ah magaalooyinkii iftiinkooga laga arki jiray ama laga soo dheehan jiray amaba ogteeda laga soo raaci jiray meel aad u fog oo dunida yani Afrika, Asia, bartamaha Europe, bartamaha Asia iyo Asia da fogba. Sayla waxa ay leedahay mucjisooyin u gaar ah magaaladaasi. Mucjisooyinkaasi oo kuwa badan inta badan ay yihiin kuwa sir ah oo aanan halkan hadda ka sheegin sabab jira awadood. Magaalada Sayla waxa ay ku lasatay waxyaabo fara badan. Waxa ay ka mid ah inay mar ahayd marsada looga adeega islaamka ku dhaqan geeska Afrika. Sayla waxay u halbay la furnayd oo ay xididada iska waraabin jireen magaaladii ku mataaneysay ee la oran jiray xal qabsashadii xarar iyo burburkii Sayla waxay jab weyn ku ahayd ummada Soomaaliyeed ee geeska Afrika degan iyo guud ahaan dad jooga Islaamka ee ku daabnaa Soomaalida degan ee geeska Afrika. Sayla waxay lahayd albaabo u gaawni ah oo magaalada laga galo in badan dadku ma yaqaanaan. Albaabadaasina waxay lahaayeen mid walba magac, dadka ka soo galana waxay kala lahaayeen martabad iyo maqam iyo qaab loo soo dhaweeyo. Nasiib darro, Sayla waxaa gacanta ku dhigay dad aanan u naxaynin oo inta badan markii dambe uu adeegsaday gumeystihii reer galbeedka ee ku soo guduulay dhulkeenna, kuwaasoo ahaa Ingiriis iyo Faransiis. Sayla sidaan sheegay waxay leedahay mucjisooyin qofka taga uu dareemi karayo ama in badan sheeko iyo shaahid ba lagu arkay. Mucjisooyinkan inta halaan hore u sheegay qayb waxaa ka mid ah sira oo aanan sheegin maanta waxay leedahay durduro iyo waadiyaal qarsoon oo ku aroora xinjiro dhiig hoos socda, kuwaasi oo kuwa qarsoon ah maalintu Ilaahay yiraahdana waa lasoo bandhigi doonaa, sababtoo ah cadowgii burburiyey ayaa weli gaar ka haya. Inta uu cadowga nool yahay oo uu gaar haya hayahayna way adkaanaysaa in sirahaasi lasoo fuqo. Haddaan inta kaga gudbo, Saylac maxay ceyrsatay? Saylac waxay ceyrsatay marinka ay ku taalo, istaraatiijiyada ay tahay, bulshooyinkii deganaa ee reer Saylac ee taariikhiga iyo taariikhda iyo ilbaxnimada iyo soo dhaweynta iyo gashi soorka lahaa ayay ceyrsatay. Saylac waxay ceyrsatay inay ahayd meel mar waliba laga filkiyo ama laga bilkiyo bulshada Soomaaliyeed ee ilbaxnimada u jeel qabta, kuwa doonaya inay caalamka ku xidhmaan, kuwa doonaya inay ascaloris ka caalamka la kulmaan, kuwa doonaya inay dibadda wax u bartaan. Waxyaabo badan oo noocaas ah ayay Sayla ceyrsatay. Haddaba ma doonayo inaan ku sii tigaado ama aan ku sii dheeraado dibindaabyada iyo laaca ama shirqoolada magaalada loo maleegay, laakiin waxaan doonayaa inaan u gudbo bu'da maqaalkayga iyo laablakaca soo kiciyay iminka. Larka uu xambaarsan yahay maqaalka uu qoray ninka la yiraahdo Michael Rubin. Michael Rubin ninka doonayay inuu ogaado waxa uu yahay waxaad ka heli karaysaa Google-ka ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka qaybteeda Afrika ama meelo badan u qaabilsan. Inta aanu Michael Rubin maqaalkiisa u gelin, waxaan doonayaa inaan iftiimiyo waddamada reer galbeedka waxa ay leeyihiin siyaasado togan iyo kuwa taban, kuwa guracan iyo kuwa toosan oo ay kula dhaqmaan dunida saddexaad ama dunida Islaamka. Siyaasadahaasi kuwa waxay u adeegsadaan waddamada ay gacansaarka fiican la leeyihiin iyagoo u adeegsada beer laxawsi iyo madax salaaxid, halka ay siyaasadaha guracanna u adeegsadaan waddamada markaa diidan ama miirta ama qaabka ay doonayaan inay ula tacaalaan
dadjoogaasi Michael Robin haddaad akhriso runtii biograafkiisa ama taariikh nololeedkiisa aqoontiisa waxa ay ku foogan tahay burburinta iyo tabaaleynta ummadda islaamka gaar ahaan wadamada Iran iyo Turkey iyo dhulka la isku yiraahdo wadamada carbeed waa nin loo carbiyeeyey inuu inta badan abuuro xiisaha reer galbeedka in lagu abuuro ama lagu anqariyo siyaasiyiinta curdanka ee Afrika iyo Asia inta badan yacni ka soo baxa waa nin bedelay ama hidda raacay raggii uu ka midka ahaa ninkii la oran jiray Roger Burton oo ahaa tuugii weynaa ee hoday islaamkii geeska Afrika iyo carabta ku noolaa qarnigii 19aad iyo 20aad waa aan xasuusanahay oon doonayaa tusaale u soo qaato dhacdadii lagu sameeyey boqorkii aan la boqrin ee Lej Ilyasu ee ahaa boqorkii keliya islaamka ahaa ee xilliyadii dambe soo maray dhulka maanta loo yaqaano Ethiopia ninkan Michael Rubin waxa uu sidoo kale uu aad ugu ololeeyaa isaga oo iska dhigaya inuu wax wanaagsan u qabanayo gooni sutaaga Somaliland sidaan hore u sheegay waxaa jira qaab ay ka faa'iideeyaan ama ay ka faa'iideystaan wadamada waaweyn iyagoo mar walba eeganaya danahooga wajiga kale ay tusayaan wadamada yaryar ee soo koraya ama wadamada doonaya inay gooni isu taagaanna waxay tahay inay isaga dhigaan inay yihiin saaxiib dhab ah laakiin saaxiib dhab maaha ujeedooyin bay leeyihiin waxaanu ognahay Maraykanka dagaalkii Tigray iyo dowladda Ethiopia ka dhexeeyey heerka ay ka joogeen ama qaabka ay ula tacaaleen iyo sida ay propagandada u filkinayeen iyo sida ay u jeclaayeen in dhulweynaha Ethiopia uu burburo taa markii ay ku guul daraysteen iminka waxay karkarinayaan siyaasada aan loo meel degin oo aan ku habboonayn run ahaantii in mataqaanaa raalli ahaada siyaasada iminka la karkarinayo waxay tahay mid ku salaysan in la isku soo fido dadyooga ama qoomiyadaha geeska Afrika ee iminka soo doogsanaya nacaybkii ragaaday iyo dhibaatooyinkii qarniyada jiray Soomaali haddii noqoto Oromo, Canfar iyo cid kasta oo la jaal ah waxyaabihii ay ka gudbeen ee maanta ay doonayaan inay ka maydhaan wixii soo maray ayaa la doonayaa in dib loo cugo yaanan markaa ku sii dheeraan ninkaasi iyo ujeedooyinka guracan ee uu wado iyo Maraykanka oo mar walba laba boglaynta isticmaalay bal aan soo horo maqaalka meelo badan aad ku aragteen ee la baxay Ethiopia ma waxay diyaarinaysaa inuu dagaal ku qaado Somaliland maqaalkaasi qofka si dhab ah u dhuuxa inaga waxaan ka soo qaadanaynaa waxa inaga quseeya ee barnaamijkeena ku qotoma iyo magaalada Saylac ayaan ka soo qaadanaynaa maqaalkan wuxuu isugu jiraa propagando wuxuu isugu jiraa danaha Maraykanka oo meelo aanan ku habooneyn laga raadinayo isku soo feynta qoomiyadaha geeska colaad abuur iyo in la habaabiyo qaab u yaalka juqraafi ee qoomiyadaha geeska yaala ama siyaasadaha ama ilaa geopoliticalka geeska Afrika in la marin habaabiyo oo kolba meel colaad laga rido ayuu maqaalkani uu ku qotomaa guud ahaantiisa oo maqaal aad u dheer marka waxaan ka soo qaadan doonaa dhowr waxyaabood oo ina quseeya maqaalka waxa uu ku bilaabayaa ninkan magaalada Addis Ababa oo xarunta dalka Ethiopia ayaa iminka degan bil ka hor waxa ay ku sugnayeen ciidamada Ethiopia kuwa inay burburaan qadka qarka u saaran laakiin waxa badbaadiyay ayuu leeyahay diyaaradaha loo yaqaan droneska ee iyaga iswada oo ay siiyeen wadamada Turkey iyo Iran iyo qayb ka mid ah Imaaraadka marka waa soo feyntii iyo buhubahaadii iyo colad abuurkii yacni Iran iyo Turkiga marka waxaa la bidhaaminayaa ama loo baaqayaa inay halkaasi ka jirto in wadamada Iran iyo Turkiga ay gacmaha kula jiraan Ethiopia dabadeedna ay khatar ku tahay aragtida reer galbeedka ee fadhida magaalada Djibouti markaas qoraal kasto waxbuu bidhaamiyaa reflection ayuu bixiyaa waxbuu hufaa ama uu dadka u iftiimiyaa waa uu sii waday waxa uu leeyahay abii run ahaantii waxaa ku socda ama ku wajahan argoosi ciqaabeed oo u salaysan qaab wadareed argoosi ciqaabeed oo ah qaab wadareed
oo ballaaran taas oo uu gundhig uga dhigay dagaalada Itoobiya hadda ka socda iyo qoomiyadaha ay ku wadaan marka waa mid ciqaab ah oo wadareed dagaalku kuma koobno un ama ma wadaan qoomiyada Tigre iyo Oromo laakiin waxaa ku jira ayuu leeyahay dagaalkan abiyi lagu hayo maamul goboleedada hoostaga federaalka guud ee Itoobiya kuwaasi oo wuxuu leeyahay ay u muuqdaan inay indhahooga ku arkayaan inuu ninkan yahay keligii taliye abuurayo xeryo lagaga aargoosanayo kolba qoomiyadda madaxa kol u soo qaada waxaynu eegaynaa wuxuu bidhaamiyey ama uu reflection ku sameeyey wuxuu ugu yeeray baylaxda ka jirta baylaxdakadeedka ka jirta Itoobiya ayuu leeyahay waayahay baylaxdakadeedku maxay tahay dagaalkii Tigre ama TPLF ee la gashay Itoobiya wuxuu leeyahay waxay bidhaamisay ay dibadda u soo saartay inay jiraan cadowyo isa soo taraya waxaa kale oo ay bidhaamisay baylax dakadeed inay ka jirto dalka Itoobiya labo madax bannaanida Eritrea mar dambe ayuu Eritrea oo 1990-kii Itoobiya ka go'day ayuu hadda wuxuu ka dhigayaa in dib looga fiirsado madax bannaanida Itoobiya waxaa soo saaray oo maanta ifinaya dagaalkii TPLF ee la gashay Itoobiya marka waa propaganda waxa weeye waa laba wajiilayn waxaa kaloo intaas dheer dagaalkan oo noqday mid aan soo afjarmayn oo ah mid sii socon doono marka waxaa muuqato inay og yihiin waxyaabo kale oo reer galbeedku sirdoonay leeyihiin ninkana wuu ka mid yahay waxyaabo badan oo marka inaga inaga daxsoon ayaa jira ay og yihiin marka waxyaabo kale oo soo socdana uu sii ishaafalataynaya waxaa kale uu meesha uu leeyahay waxaa jirta in dalka Jabuuti uu 95% dalka Jabuuti 95% uu daboolo baahiyaha dalka Itoobiya ee ah marinka dekedda Jabuuti ay u soo maraan taa maadaama ay dhacday baylax dekedeedna ay jirto maxaa diidayo in Seyla ay markaasi Itoobiya qabsato ama ay ku habsato hadalkiisa nuxurkiisa waa sida maxaa diidayo haddii 95 Jabuuti ay marinka wax u soo maraan ay tahay Itoobiya in ay Seyla ay qabsadaan ama ay aadaan maxaa u diidayo marka waa aragti ama waa maxaa la yiraahdaa waa laac ama waa wanjal wixii ay axmaarada hore jiray ama shirqool Jabuuti la doonayo in lagu hodo Soomaalida la doonayo in lagu hodo qoomiyadaha kale la doonayo in lagu hodo marka waa halkaasi hal la qabsado waayahay inta markaan ka gudbo waan soo koobayaa insha Allah waxaa kaloo jirta in la sheegto waxaa ugu yareen hadalkiisa waxaa ka mid ah wuxuu yiri dekedda hurudda ee Seylac waayo ay dekedda Seylac u hurudaa magaalada Seylac miyay hurudaa hadalkaasi marka qofka deergaradka ah waxba uga soo baxaya waxaana muhiim ah inuu fahmo si marka waxa uu leeyahay dekedda hurudda balaanu isdul taagnayadana abii waxa uu u gogol xaarayaa oo uu doonayaa inuu sheegto magaalada Seylac abii ba doonayo inuu sheegto magaalada Seylac magaalada Seylac abisiiniyiinta inay sheegtaan ama ay doonayaan inay qabsadaan ma aha wax cusub nuguma cusbo taariikhdeenni ayay meel walba kaga qoran tahay xilligii Mililiq xilligii Cayle Salaase wixii ka horreeyay Mililiq in markaa xataa uu dalbaday in Seylac la siiyo oo reserve area iyo Ogaden iyo xataa yani arrimahaas waa taariikh hore waan oga sheekeynay marka ninkan wuxuu doonayaa wax waliba oo bulshooyinkii hore ama dadyoogii ay ilaaween ama ay ka soo raysteen ilaa waxa weeyaan larka iyo boogta iyo laxooga iyo kaarka haddii la xaquuqo way soo kacaysaa marka waxyaabo badan oo nooca ayuu dib u soo saaraya si dadku u noqdaan dad cadaawadoodu aysan maalin dhammaan abiyi marka wuxuu leeyahay wuxuu uga gol xaarayaa ama uu doonayaa uu aami digleeyahay inuu magaalada Seylac sheegto oo uu qabsado meeshaasoo ah dekad hurudda waayahay hurudadaas dib ayaan ka faallayn doonaa waxa uu leeyahay abiyi wuxuu cuskanayaa magaaladan Seylac inay ahayd marsada keliya ee looga adeegi jiray Itoobiyadii hore iyadoo ku xidhnayd magaalada Harar marka Harar iyo Seylac yani waxaa isku laraya oo aan u sheeganayaa weeyaan ujeedadu
waxay quudin jirtay harar, hararna Itoobiya ku taalla. Dee Itoobiya kuma oolin harar. Meesha ay ku taalla dee waynu naqaanaa taariikhdeenana waynu garanaynaa. Markaa sheegashadani waxay la xiriirtaa Sayla, maadaama ay dekadu ahayd magaalada harar, annagaas kale waanu qabsanaynaa, waa dekad hurdo oo dee boorkaynu ka jafi, waynu noolayn, waddooyin baynu saari, waynu dhisi, dee innagaas kale. Ujeeddada markaa way iftiiminaya ninkani waa sidaa, wax badan oo badan ayaa ka dhex saaraya. Go'doonka dekedda Sayla ayuu soo qaatay. Wuxuu yiri magaalada Sayla ama dekedda Sayla waxay ku jirtaa wax loo yaqaano go'doomin istraatiiji ah. Taasi beenku muuse sheegin. Sayla in la go'doomiyey oo waxaan loo yaqaano siyaasad juqraafiyeedka iyo qaabka lala doonayo Sayla inay u burburto ma ahan miduu beenku sheegay. Waayo Sayla 135 sano ayay iminka burbursan tahay, sida dhabta ay u burbursan tahay, iyadoo markaasi bulshadii lahayd iyo dadkii deganaa lagu qasbay inay qaarna Jabuuti galaan, qaarna ay awdal u hayaamaan. Marka wuxuu leeyahay dekadan waxay ku jirtaa wax loo yaqaano go'doon siyaasadeed. Magaalooyinka ugu dhow wuxuu leeyahay waxa weeyaan waa Borama iyo Hargeysa, oo mid walbaba yacni ay u jirto masaafo aad u dheer. Taasi markaa iyadana waxay soo dedejinaysaa maadaama loo go'doomiyey dekadani inay Itoobiya si sahlan u isticmaasho. Markaa Itoobiya way u sahlanaanaysaa qoladan go'doomisay ee ama dee gaarka ka haysa ama aan doonayn inay dib Sayla yacni loo bilkiyo ama ay dib usoo baxdana dee shaqadooda maaha, ayuu iftiiminayaa. Waayahay intaa markaan kaga yimaado wax badan maqaalkaasi waxaan idinku boorinayaa. Qofkii doonayo wuu ka heli karayaa Google-ka, waa inuu akhriya ayaa fiican qof waliba, sababtoo ah aragtiyaha uu maqaalkan xambaarsan yahay waxaa dhici karta wax badan oo anigaan ii muuqin adiga kuu muuqato. Haddaad lex jeclo ka leedahay dalkaaga iyo deegaankaaga iyo dadka, maqaalkan wax badan buu xambaarsan yahay, sirana wuu fashilayaa, barobagaanda badanna way ku jirtaa. Waayo maqaal kasto ujeeduu leeyahay, ujeeddo kastana waxaa ka dambeeya hadaf, hadaf kastana wuxuu leeyahay gundhig. Marka gundhigaasina waan sheegi doonaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena ayaan ku sii saqaynaa. Reer Galbeedka oo isugu jira Mareykan iyo Ingiriis iyo inta la xulufa ah maxay ka caraysan yihiin? Caradu halkan ayuu haddana ninkan ku ifinayaa. Wuxuu leeyahay sababaha abii yacni waxa uu sameeyey wax aynan madaxdii ka horreysay samayn, waa sida hadalkiisa markaad mashiiqsato aad ka fahmayso. Madaxdii ka horreysay waxay sameynayeen awaamiirta Reer Galbeedka waynu ognahay weligeedba. Tusaale haddaan usoo qaadano xilligii Malasanaag uu joogay iyo ka horba, ninkii la orjeeday David Shin oo ambasadorki Mareykanka ku fadhiyey Addis Ababa, waxaynu ognahay buugaag badan buu qoray. Wuxuu ahaa yacni ninka layliyey ama seeska u dhigay carqaladihii iyo dhibaatooyinka ugu weynaa ee bulshada Soomaaliyeed lagu hayay xilligiisi. Wuxuu ahaa ninkii mar waliba wax laga weydiin jiray sida loo shirqoolayo dadka Soomaaliyeed isagoo loo soo marayo dalka Itoobiya, xilligii uu Malas joogay iyo ciidamadoodii iyo kuwa sirdoonkoogii kulli. David Shin markaa ninkan iyo isaga xiriir weyn baa ka dhexeeya. Mar walibana waxa weeyaan Reer Galbeedka dadka arrimahan u cuga ama u weeleeya kuma yacni ma ahan kuwa ay meel fog laga raadiyo. Waxaa laga heli karaa raadadka kuwa maanta jooga iyo hannaan u socodka madaxda maanta joogta ayaa laga heli karayaa kuwii hore wixii cugeen iyo wixii weelayeen. Wuxuu leeyahay marka carada waxay ka timid inuu ninkan maanta Itoobiya maanta maamula uu diimada ka madax adeegay istaraatiijiyadii noo taallay. Wuxuu la xiriir ku xiriir xidhay oo uu la yeeshay oli la noqdo dee asxaab la noqday Shiinaha iyo Turkiga iyo Eritrea iyo Iran. Markaa Eritrea iyadoo dee waa lagu qurxinayaa, laakiin Shiina iyo Turki iyo Iran ayaa meeshii soo galay weeyaan ujeeddada. Mareykanka marka waxyaabaha ugu weyn yacni la bu'ayo ee la qayliyo ee la seexlayo la qalaadayo waxa weeyaan isbeddelka ku dhacay geeska Afrika oo u muuqda mid ka sii siibanaya farihii marka horeba dee sancadka lahaa ee Faransiis iyo Ingiriis iyo Mareykan iyo kuwii u qidmeynayay. Marka waxyaabaha ugu weyn marka arrintan waa taa. Marka si
hargeysa iyo jabuuti iyo jigjiga iyo addis ababa iyo asmara iyo meel walba ilaa muqdisho si madax la isugu geliyo waa in la abuuro xaalad cusub oo wadata istaraatiijiyad degsan iyo micne iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo rag u qidmeeya oo awrkiraalayaal awrkiraalayaashaasi markaa wax walba waa loo soo diyaariyo waa kuwa lagu rara oo la rarto oo qaada aragtiyahaasi marka xaggay geeyaan yay kula guriya noqdaan waa innaga oo dee shacabkii geeska africa oo innaga u badan oo soomaali ah oo warmoog wada ah ama qabaarmoog wada ah oo lagu soo dhex tuuro mid qaab qabyaaladaysan wax loogu sheego mid qaab goboleysan wax loogu sheego mid qaab waxba go-aya iyo goonimaas u taagan wax loogu sheego mid la yidhaahdo waxa weeye caynkaanaa jiri jiray mid la yidhaahdo dalkaa barwaaqo laga dhigayaa mid la yidhaahdo family planning iyo waxba la sameynayaa kuwa NGO-ya loo soo maro waxaas un baa la wadaa shirar baa jira ninkan markaa haddaan soo gunaanado barnaamijkayga arrimo badan oo halkan ku jiraan qaybteena dabaan kaga hadli doonno waxaa kale uu soo qaatay oo uu xaquuqay oo uu rabaa inuu xuqo oo iminka soo celiyo canfar iyo soomaali in dagaal laga dhex abuuro halkan wuxuu leeyahay abiye ayaa wuxuu doonayaa oo uu xaqiijiyey fakarka rabitaankiisa wax ku salaysan fakarkaasoo ah inuu isku dayo xurguf ka dhexaysa soomaali iyo canfar inuu sameeyo ayuu leeyahy abiye buu ku leeyahay ayuu sameynayaa laakiin waxa weeyaan waa hasha geela cuntii cabaadayso meel kale u rarayaa canfar iyo soomaali marka la isku dilo ayuu leeyahay oo ay madaxa isla galaan waxaa imanaysa in labadoodii ay kala saftaan canfartii iyo soomaalidi inay kala saftaan iyagoo wada degan jabuuti etoobiyana wada degan in la kala safto oo dagaalkii uu dagaal qoomiyadeed noqdo markuu dagaal qoomiyadeed noqdona dee ujeedooyinka reer galbeedka way u fulayaan markaa sida doona bay ugu fulayaan halkaana wuu xaquuqaya oo wuxuu doonayaa in dadkii walaalaha la isku dilo oo iyagaba abaaraha iyo rafaadka iyo dhibaatada la daalaa dhacayo waa uu sii wadaa wax fara badan oo fara badan oo fara badan ayuu wadaa maqaalkan waxaan idinku booranayay inaad akhridaan oo aad eegtaan wax badan ayaa kasoo dhexbaxay waan murtiyeeyey laakiin waxyaaba aynan sheegi karin oo runtii oo dee cajaayib ah oo iyaga xaggooga ka qurux badanna waa ay ku jiraan gebagabadii waxaan kusoo gunaanadayaa barnaamijkayga saylac rabbi iyo ragba waa ay leedahay magaalada saylac run ahaantii waxa weeyaan saan hore u sheegay waa magaalo u eersatay wax fara badan waa magaalo eersatay nidarkii gumaystaha heshiiskii loo yaqaanay angelo gedebursi treaty ee ka dhacay magaalada saylac duleedka badda dusheeda markabka heshiiskaasi wuxuu qeyb ka yahay nidarkii uu ingiriisku galay saylac inuu salka ka rido ummadda degana u kala hayaamiyo hal dhumay hal dhaan raaci ka dhigo saylac markaa waxyaabo badan oo eersatay baa jira marka dadka reer saylac ama saylaciyiinta loori jiray oo maanta firxaday oo qaar jabuuti galay qaar aboorama degan qaar hargeysa carabta galay meelo badan ku noqday dadkaasoo isugu jira turki iraaniyiin carab soomaali oromo anfor maxaliyada orgaba maxaliyada silde guraage nooc walba lahaa waxaa keliya lagu soo celin karayaa saylac oo soo ceshato magaaladeedii waayo waxaan ogsoonahay magaalada saylac maanta wax badan oo muhiim ah oo waxaa jiro laga hortaagaya inay hesho inay magaalonimadeedi hesho inay qiimaheedi hesho inay dhaqaalaheedii hesho inay bilicdii iyo sharaftii iyo yacni dadnimada ay lahayd inay hesho marka waxaan ku boorinayaa salaadiinta kasoo hayaamay magaalada saylac ee magaalada saylac u dhalatay inay dib ugu noqdaan magaalada saylac oo ay magaalada qiimaheedii iyo milgaheedii soo celiyaan oo ay kula xisaabtamaan cid waliba oo maanta meeshaas gacanta ku hayso waxaan ognahay oona aaminsannahay dadkii cadowga dhinac socday ee inay magaalada burburto inay weli dhinac taagan yihiin dadkaasina xaqiiqda maalin dhow runta ayaa iman doonto magaalada saylac markaa arrinteeda maanta halka ayaan kusoo afmeelanaa qaybta labaad ee maqaalkana waa aan sii wadi doonaa insha allah dadka caadaystay in aysan waxay rabaan isaga hadlaan yaan lagu kadsoomin yani dadka markaa saa leeyahay dad qaxooti ah jira haddaan runta sheego magaalada saylac qaxooti ku ah oo aan garanayn taariikhda saylac oo aan garanayn saylac waxay ahayd oo aan garanayn wuxuu magacaan ku baxay oo aan garanayn albaabaday lahayd oo aan garanayn dadka saylac quruxda qiimaha leh ee yacni sadada ah ee saylac ku aasan meelahay kaga aasan yihiin carooyinka magaalada saylac ay ka kooban tahay
dhagaxda ay ka kooban tahay, macdanta ay leedahay, mucjisooyinka ay leedahay, dad aan garanin oo qaxooti ah oo 20 sano ama 30 sano jooga ayaa waxay leeyihiin saylac waacankan, saylac annaga iskale, saylac dadkeedu way joogaan, wayna joogaan, wayna iman doonaan, iyagaana la wareegi doono haahaadan iyo geopoliticalkan geeska Afrika ka socdana waa uu dhammaan doonaa. Kab iyo qurunkeedana waa la isla tuuri idam alle. Inta ayaan ku soo afmeerinaa barnaamijkeenii, wixii tala iyo tusaalaha waxaad nagu soo gudbisaan iro@gmail.com ama irotv@gmail.com. waxaan idinkaga tegeynaa fiya maalillah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.